urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee rabay inuu ka qayb galo tartanka ururada Soomaaliland marka la isku waafaqo in la furo ururadaasi ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Salebaan Cabdillaahi Daahir Dogax oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay xarunta Eelo ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay ururkaasi oo uu sheegay in waxyaabo badan uu kaga duwanaan doono xisbiyada siyaasadda Soomaaliland ee hadda jira. horeyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Biixi Cabdi hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole dhex hortooda ka jeediyey isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba aad iyo aad ayaan ugu mahadbelinayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyeynay waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Soomaaliland odhan ay u riyaaqday aadna loo soo dhaweeyey, anuga dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Aniga waa Salebaan Daahir Cabdillaahi, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. 8 sanood u dambeysay waxaan maanta doonayaa, inkastoo oo sharciyan aanay habooneyn imika in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan u sii diyaar garoobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digraatadiisa ku soo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yiga iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenayo maskaxdan ahay in aan ugu baaqay inaan isugu nimaadno inu furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Soomaaliland oo dhan u dhexeeya, Soomaaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoo jecelahay magaciisa iyadoo loo rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan ku sii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Soomaaliland, ummadda Soomaaliland midnimo, urur mideeya Soomaaliland. Soomaaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay, laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaanta looga saaro waddanka waa in la helaa cid midaysa. waxaan jeclay ururkan inuu noqdo kii mideynayay, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meed. markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa, marka horumar la helo ayaa nabad la helaa, nabad marka la helo in la ilaashado u baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado. ku dhawaaqista urur siyaasadeedkan ayaa yimid kadib madaxweynaha Soomaaliland markii maalintii 3-dii ee toddobaadkan uu sheegay in loo diyaar garoobayo sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda Soomaaliland kadib markii muranka siyaasadeed u dhexeeya xisbiyadu uu noqday mid cakiran oo la isku mari waayey. Nuruddin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.